بسم الله الرحمن الرحيم كلو واناكسن داود يلا كسو دوادا برامج كا حولشدة HBN برامج كا ماانتا واحي نكسو قادن هنا فرصد دي وي لبات وحا قرك اللو ساريه هاي دقال كي سدحاد سيدن وحا مقال وقري كوبلابي اما عوان اغادقاي قراغا تاريهان كا اولا شي بريتن لغو مقعابو ريجيد أوبري وحانا أوكشا كينايا إن لغسو قدبي فرصد دي لغو هرتيق لها دقال دوني داك قرحا عود كيسي وحاو كوب يرانايا معلومات معلميه يقدم بيهي سانيوك يقدم بيهي يبليه يقدم بيهي آي باهين ايين قبرد أرمها ملتريغا سياسيين هوري صحافيين تايا فنقياشا أرمها ملتريغا يا سياسة دا كواسي أو كدقيا إن الدنيا دو أي أسي رقان سنعيسو قاركنا أسارتهاي دقال بلاران أو داع عارمهن أيا وحا لو آنينيا إي سادة كاسي داريساه إي نيتاي روشكا ودحايسا دقال كي يوكرين أو ساعديه يقدن بيهي يوكرين أيو أديكستاي غانتالذي مريكن كو أوسيي إنا كو دوقيسو قده دلكا روشكا عاركاسي أو روشكو هري أو أغدقي كونا تلمامي إنا يتهاي قد كي عصاب ee sidda gacanka kooriya ka aloosan ayaa kamida waxyaabaha isha lagu hayo isla markaasna keen kara dagaal balaaran oo dhaca mareekanka ayaa in mudaha kadib waxa gacanka kooriya geeyay markab gujisa oo badda quusa oo ay ku rikabeen gantaalada nuclearka Shiinaha ayaa qarka u saaran sidoo kale inuu duulan ku qaado Taiwan iyadoo Washington hore ay u sheegtay inay difaaciiso hadii la soo weeraro Taiwan dowlad tus joogta ayuu Shiinuhu waxa ka wada badda bariga Shiinaha sidoo kale Filipiin ayay qarka isku saaran yihiin inay isku dhacaan inkastoo Mareykanka uu garab taagan yahay xagga bariga dhexe weerarada xootiinta ay wadaan gufta ba'an ee u dhaxeysa Iran iyo reer galbeedka gaar ahaan Mareykanka ayaa marar badan keentay in qarka loo istaago dagaal dagaalka qasa ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay waxyaabaha farta wadnaha lagu hayo ee dhalin kara dagaalka inuu baaho imika حزب الله هي إسرائيل أيها قرك أسرع أيقونا إن الدجالمان وحنا صدق كلا أريتنا يكسو آديسا يدو حزب الله وعد يكون مرتي إن هدي قبرص أيق أجراته إسرائيل إن آديسته جرمدة ضيورها وهالكسي والرأي وصو قاد اللبنان إن جعنت حزب الله يجاري دونته قبرص قبرص إنك استوى نيت آن يكشين هذا مدو يورب أيها حبتك أجراعي أو شيء جيا إن يتهي وح على قبل كرين إن هذا hanjabaad oo kasoo baxo xisbullah kaasi oo lidi ku ah qubrus dhamaan waxaan oo dhan ayaa waxay muujinayaan halista adduunyadu ay u sii dhawaanayso dagaal saddexaad oo qarha waa dagaalkii saddexaad oo weli markaan leeyahay waxa dhici karta in la isku adeegsado hubka nuclearka hadaba maqaalkan jaridada telegraph uu ku qoray taariikhiyahan u dhashay britain oo leeyahay fursadi waa soo idilaatay ayaynu barnaamij kan kula fogaan doonaa xarunta caafimaadka ee private walk in clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaysaa in munaasabada ciidda awgeed ay xarunta qiimo dhimis ku sameysay adeegyo dhowro ay ka mid yihiin baaritaanada dhiiga ee wellman iyo wellwoman qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15% waxaana lagu sameeyay adeegyada soo socda biochemistry hematology profile iyo vitamin d wellman check up wellwoman check up qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15ka bisha Juun kuna ekaan doonta 15ka bisha Juulay xaruntu waxay ku taalaa galbeedka London ama kala xiriir emailada telefoonada iyo baraha bulshada shaashada kaaga muuqda haday ilkahaagu ka bololeen barmaqan yahay oo amay burbureen haday midaboor la soo baxayaan ilaa ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqo balanta ka qabso ilkaha bilicso hamoogaan dhaqtarka ilkaha ee Ramadaan Ramadan Dental Clinic waa dhaqtar la isku raacay oo sumcadiisu sarreyso dhakhaatiir aqoon iyo khibrad leh ay ka howlgalayaan xarunta weyn waxay ku taalaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xiraawr ee Hargeysa qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca Koonfureed qaybta burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom wixii faahfaahin oo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda macadka barashada quraanka iyo culuumta diiniga ah ee marso caruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay u kaalay
معد كبرشادة دينتا اي مرسو معد كبرشادة قرآن كي علومتا دينيقا اي مرسو او هبك عصريقا اي اونلينكا دادك وحكو برا وحالاقو برتا قرآن كريمكا هقادة عربية تجويدكا اي توسينتا قرآنكا افصوماليقا اي دعوينكا اي دولقاقاها قبتير ايو هب اونلينة ففاهم داريا كلا حرير تلفونو دا شاشات دا كاقا موضا محمد محمد عدي او سو اخريي قرمضان اياقاتك كوچرا محمد قرآن هوق يا بابو كشاكينا يا فرصدة يار إلا هايستو محوكو بلا بي قرآن الكيس موليد قرآن الكيس انت انا اقولين وحيار فرطان كهدلو قرآن تاريخ ديس مقعي سوى علي رجال جيمس أوبري وحاو لشي يكون سقال بقول عفرتنا يتدبضي وان انت تاريخيهنا جامعة بدن معلن كسو نقضي واتفر التاريخي تاريخ دي الدون ورقيس كافك دائرة تايمز كلوية غانو وحاو هدى كهر وحكا قري كنتن تاريخوت وتاريخ دي الدون كمهيم واه وقاكتو وقري عيدة سيكا بدينيهين هبا اوقو بدنا ايضان دقال كلابا دي الدون كي دقال كي كوا دي الدون وحاوية تاريخيهن كان وحاو كمدي هاي تاريخيهن ندا نول او عاصم ودنك بريتن انت امرك اللي يرادو قرال كيسا وحاو كوب اللابي ايران ايا وحالاقيا با انا كودا واغضو ان اي سميسات هوب نوكليارا يولد امرايكنك ايا كود دك دقيسا انا اسكود بريدو تا ايدان حدودك ايران دو بيسا سي اي ايران وقشو روشكا يشينها يكولي دو قوي ايا ايقنا انا ايران كسو صفانيا يجبك ايا شينها وحا وكو قصبيا ان اي حوكو قشو تايوان دولود مرايكن كان وحا اي لصو بحيسا قرشيال اي ربطين اي تايوان كوبت بادس وقرال كيني كان تاريخي انكا وكو بلاود وحا صدن وحا اي كينيان دقال ان اعوال بكا قدعا وحا سيدو كلا لويريا غير قلبيتك داهق عمو يدو عركو يالا ayadoo aan wax digniin la bixin taa waxay horseedi kartaa in wax yeelo weyn ay gaarto arrimaha ganacsiga iyo arrimaha militariga iyo qaabka militariga weerarka isugu gudbiyo cid sheeganeysa ma jirto weerarkaas gantaalada ayaa lagu qaaday dagaal gacmeedada reer galbeedka waxa halka ka dhalanaya qas iyo jahwareer dalalka reer galbeedka ka soo horjeeda ayaa isla markii waxay farta ku taagayaan ku eedeenayaan in cidii samaysay aanan la aqoon taasoo keenaysa in ay dib noqoto in tallaabo la qaado sababtoo ah isgaarsiintii oo dhan ayaa burburtay marka waxa weeye xaaladan uu ka sheekeeyey xaalad hadda dhacday maaha laakiin waa xaalad uu qiyaasayo in ay keenayso waxyaabaha dhalin kara dagaalkii saddexaad ee adduunka waa garta sawir guud buu bixinayaa iyo waxaas ay iman kara hagaag hubanti la'aan buu marka ka hadlay qaybta labaad ee maqaalkiisa maxay tahay hubanti la'aanta uu sheegayaa xaaladii uu kor ku xusay ee ahayd in dayagacmeedana la weeraro ciddii geysatana aan la aqoonin laba safna la kala noqdo iiraanna ay nuclear samaysato ayaa wax uu yiri waxa hubaal la'aan ka imaanaysaa waxa laga sameyn karo ciidamo ayaa amar lagu siiyey inay abaabulaan wadamada reer galbeedka oo dhan ama waxa uu ku sheegay adduunka reer galbeedka ruushka iyo shiinaha ayaa waxay dalbanayaan reer galbeedka inay joojiyaan abaabulka ay waxay wadaan sidii dhacda oo kale 1914-kii waa dhib badan tahay in la joojiyo mar haddii taayarka dagaal abaabulidda uu rogmado haddana waxaad moodaa in laga yaabo inay xaaladda sii xumaato dagaalka hadda waxa uu gaaray hawada sare waxaana muuqata buu leeyahay waxaa kor aan ku soo sheegay oo dhan waa ninkan taariikhiyanka Reed Averill yiraahdo waa uu ku bilaabay maqaalkiisa uu ku qoray wargeyska telegramka waxaan ku macneeyay buu yiri in la soo dhaafay waqtigii dagaal lagu joojin lahaa ninkan taariikhiyahanka
أد عن وقعها ودنك بريطن أد نروح إيش مايو يا وحول لي سل وقف كان كرام دجال سدي حاجة يدوم كمجرت حال هذا أنكر قصة شعري أتن واسر قلب قلي جاي حس هاتي وإن وحي واجب إن عديو مت كم يدولي ما يصدقين سالين يو قياس نا مدنا ما هرسيري كرتو خطرها أنكر قصة شعري لكن وحي حوجيني ساعة والوالك كجرة أمانك عالمك سيدو هذا القول لي واقرت سيدابو مركا إنو فهم سيني خري وحي أدعي تاريخ دا وإنو بعاوين كرتا مستقبلك دقالدو سيدا أي نقون كران إنو أفهمنو روكا تمامي هالكاس تاريخ دو حالقية باقولي إنو بعاوين كرتا إنو كفكرنو سيدا نقون كران دقالدو مستقبلك دعيا قبير كان أيها واحد كدو ديا تاريخ ذو واحد موجنيسا إن بن آدم كو سيسا وحبا كبرا عشر كبرا تاريخ ذا ولي واحد يسوي دينيا سيدا دقال سيدا حاد وكوب الله بنكرو وحالقيا با إن هاي نقطو سيدي واحد إن دالعان لقو قلوك عليه وحي نقطي كانت بكلي هاي سيدي وحي كدن بيه دقال كي لبادي أدونك وحاد مو قطابو ليهي إن دقالادو أي عدين ويهين إن وحا آن فلينو وآن دقال كفلينو إن أي انت بضان طب نقضان عالم كحد وحا كجرة أما نحما آت وفر بضان أوكيني كار دقال ولا هذا يوكرين كسعودة هو قزة كسعودة هو ميمار كسعودة هو السودان كسعودة كل قود ايا waxa ay muujinayaan xaqiiqada ah in dagaal uu dhici karo ruushka ayaa si joogta waxa uu ugu hanjabayaa inuu hub nuclear isticmaalo taasina waxay tilmaamaysaa in wali aan ka fogeyn xaqiiqada ah inuu dagaal dhici karo way dadka kala marka aynu ka eegno sideedaba muxuu ku fasirayaa dagaalka waxa dhaliya khabiirkan ayaa waxa uu tilmaamayaa iskudayga lagu saadaalinayo inuu dagaal dhacayo mustaqbalka ayaa waxay dhalinaysaa su'aal kale in is weydiiyo sababta loo dagaalamo ama maxay tahay marka ugu horeysa su'aasha aan laga jawaabo ayaa waxay in xusuusanaysaa buuleeyahay in bini aadam ka taariikhdiisa marka dib loo fiiriyo dagaalka marka hore in ay ka horeeyaan sababii ugu horeeyay dagaalka bini'aadamka abuuray waxay ahaayeen markii abuurmayeen dawladaha su'aasha aan aasaasiga ah yaani ka taariikhaanka wuxuu ku sheegayaa ayada go'aaminaysa sababaha ka dambeeya horumarka bini'aadamka inuu ciidamo sameysto kaliftay iyo inuu awood u leeyahay inuu iskaashado oo arrimo bulsho ka shaqeeyo walaba arrimoodaas dhinac socda intii lagu guda jiray qarnigii 20aad ilaa iyo qarnigii 21aad ayuu khabiirkan wuxuu leeyahay bini aadamada wax isku dayaysay inay ka baaran dagaal sababaha keenaya dagaalka waxaana muuqatay uu leeyahay in sida dadka biologistiyaasha bini aadamka jirkiisa ku takhasusa iyo kuwa maankiisa ku takhasusa psychologistiyaasha loo yaqaano in ay ku doodaan dagaalka inuu yahay wixii dagaalku keenay bini aadamkii nooga horeeyay anaga adduunka ugu horeeyay waxay ugu dagaalami jireen si ay u noolaadaan si ay qoysaskooda u difaacaan si ay deegaankooda iyo bey'adooda ay u difaacdaan ama ay ugu dagaalamaan daaq biyo waxa bini aadamka hore ku dagaalami jireen waxaana shaki ku jirin sida dadka sayniska biologiga yaqaana uu sheegayo خبير كاني ربشدة يا وح أنا قن يسابو لي هاي وح أنا نكمل أهين أنا جا أنو جيدا جير كي نكجرا لكن دا قال هذا سيو دبا مركي هراء أدون كدعي كل جود وح يوم مغضان إن يهين كوا كويمت سيدا أي كون هذا عالم كاس عضو كلا كويم دا قال هذا نوع عصوات تربيلن دتك عانك كون نقد دا قال هذا waxaa ka mid ahaa qoomiyadihii Spartans, Vikings, waa dad Yurubiyaan oo hore oo qadiimo waaye, iyo Aztecs. Kulligood waxa ay sharaxeen waxyaabaha
دقار كدلية إن يهين واح مركها تاجن وحنا موقتا حدا واحد تاجن إن يهين واح دقار لانه واي دقار كيلا بعد يكيو كواد واح بضم بو واح كقري مركا هدي وديب قوران صدي محو سلام ميل ديغي او اه حدا قترت تاغن يوحي للي دقال دا سحيتا ان كان تاريغانك ايا واحا وديب جلعي لابد دقال ادونك وقعان سنة اودن بي دقال كوادي كي لباد صابيها يكوب بلودان ان اوودي هو وينا اي مركز جرع اي دقال كو قادين ودما يري يرسيدة سير بيوك دقال كوادي ادونك كونسك عالبقل افريت منك اما بولن سيدة dagaal kii bilowday 1939kii labaad waxaad moodaa awoodihii kale in kulligood ay siriqda dagaalka wada galeen waxaan laga yaabaa hadda Taiwan iyo wadanka Ukraine in sidii oo kale ay dagaal weyn bilaabaan xaqiiqada waxa ay tahay nabada waxa laga yaabaa inay u muuqato in dooxa oo qof kasta oo caadi u fikiray oo qaadan lahaa oo bini aadam ah saati xaalku sidaas ma aha baweeye daldaloolka iyo sababaha keenay kar dagaalka Soomaalidu waxay tiraahdaa dagaalka gundaha uu dhashaa ninkan waxaad moodaa inuu hadalku u dhigayo dagaal sidiisaba gundaha uga dhalanaya waxaan u muuqataa inay muhiim tahay meelaha qaar faa'iido laga helayo meelaha qaarna ay qasab ugu noqonayso inaad dagaalantid sababo badan awgood markii uu dhamaaday dagaalkii qabooba ayuu ninkan khabiirka leeyahay dadku waxay bilaabeen in ay dadar galiyaan fikirka ah dagaal in laga gudbay waxaana muuqata hadii xaalku uu sidaas yahay maxaa hadda ay dadku isaga dhaaf waayeen hubka oo adduunka oo dhan hubka looga dhigi waayay cabsidan loo joojin waayay professorkan ayaa waxa uu ku soo gabagabeynayaa way adag tahay buu leeyahay in kas loo raadiyo dagaal saddexaad ee adduunka laakiin waxa uu si fiican u muujinayaa in xaaladaha hadda taagan ay yihiin kuwii keenay dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka mana u muuqato in laga baaqsan karo inuu dagaal dhaco waa garta maxamed dhowr jeer halkan waxaynu ka sii deynay xogo kala duwan oo saxafiyiin qorayaal dad wax qora ayaan ula jeedaa qubaro kala duwan arrimaha militariga iyo siyaasadda falaqeeya intuba waxay lahaayeen adduunyadu waxay ku sii siqaysaa dagaal dagaalkii saddexaad ama dagaal ballaaran iminka taariikhanadii baynu arkaynaa ninkan waa nin intaasoo buug qoray sidaa sheegtay dalkan Britain telefishinada iyo warbaahinta waaweyn had iyo goor laga wareysto codkiisa wuxuu ku biiray arrintan haddaba sidee looga baxsan karaa marka dagaal inuu dhaco waa su'aal aad iyo aad u mugweyn weeye dadka aqoonta durugsan u leh arrimaha dowladnimada waxay yiraahdaan horumarka sidiisaba waxa uu ku yimaadaa marka dadka ay xaalada adag la soo gudboonaadaan dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka markii aad loogu hoobtay oo dhiig badan ku daatay oo dad badan la iska dilay ayaa dadkii waxay ogaadeen ka qayb galay dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dadkii labaad ee adduunka dagaal inuu waxtar lahayn waxyaabihii la sameeyay 1945 waxaa ka mid ah hay-adda aad maanta u taqaano qaramada midoobay oo ka dhalatay taa waa ku burburnaaye walaan la imaano sifo kale oo aan ku wada shaqayn karno qaramada midoobay waxa weeye caalamkii oo dhan ayaa xubin ka noqday xeerarka ay qorteen waxa weeye in la wada shaqeeyo hase ahaatee dalalka qaar ayaa waxaad moodaa inay bilaabeen wax inay gees u leexsadaan jiilashii marka kuleelkaasi kusoo gubtay aabayaashood walaalahood iyo ayaga lafirkooda dagaal kasoo qayb galay qaar addimada ku waayeen qaar dhibaato ku dhacday qoonkaas waxa weeye 100 sano ayaa laga joogaa ama 70 iyo maxaaiyo dheeraad sano laga joogaa 80 sano ku dhawaad jiilasha hadda siyaasadda hagaya waxa weeye jiilashii awowga loo ahaa weeye qoladii dhalatay dagaalkii labaad ee adduunka waa dadka hadda howlgabka noqonaya oo saaxadda ka baxaya dadka marka adduunka hadda jiheynaya gaar ahaan wadamada Yurub dad xanuun iyo dagaal macnihiisa yaqaana maaha sida khabiirada qaar hadalka u dhigayaan
waxa ay la tahay dhalinyarada qaar in ay ciyaarayaan computer games dagaalka diyaaradaha drone-ska ee xabadaha ridaya ee dadka duqeynaya waxay u haystaanba in aynan ahayn kuwo dhibaato dadka u geysanaya hadda laakiin waxa soo socota dabeyl ah hubkii waynaa iyo maraakiibtii waaweynaa ee diyaaradaha qaadi jiray in hadda ay ka cararayaan badaha oo laga cararayo diyaarada drone-ska oo raqiis ah oo lacagta ay ku fadhiyaan aad u yar tahay oo urur ah xataa dowlad ahayn ciirsanayo Mareykankii lagu yaqaanay in badaha caalamka uu atooraha ka ahaa wixii ka dambeeyay dagaalka labaad adduunka. Hadda jiilka jooga marka haddaynan dagaalka aqoonin sida Yemen oo kale, Ciraaq oo kale, Afghanistan oo kale, Falastiiniinta oo kale oo silic iyo saxariir iyo dhib ku soo kor noolaaday ayaa hadda waxay la yimaadeen in ay iska dulqaadaan dhibkii lagu hayay. Dadkii marka ma arki karaan xanuunka iyo dhibka haysta adduunyada saddexaad gaar ahaan wadamadan hadda ay dagaalada ku riiqda ee dagaalada ka socdaan. Khabiirada marka waxay isku raacsan yihiin jiilkan hadda hagaya siyaasadda ee Yurub jooga ama Mareykanka jooga ma yaqaanaan dagaal iyo macnihiisa. Taliyaasha iyo generaalada ay ciidamada ku darsanayaan sida uu u qoray ama hadalka u dhigay Douglas McGregor oo karneel ah oo dagaalkii asaga lafdirkiisa ka soo qayb galay lagu burburiyey wadankiisa Yugoslavia loo oran jiray loo kala burburiyey wadamada yaryar ee Serbia daris kala Kosovo ka mid tahay Bosnia ka mid tahay Croatia ka mid tahay ayaa afkiisa waxa uu ka leeyahay taliyaasha la soo xulayo waa taliyaal aan runta u sheegi karin dadka amarka siinaya oo macnaheedu waxa weeye nin aanan dhihi karin waxaan aan sameynayno khatar ay leeyihiin ama dhibaato ay imaanaysa. Waxa uu aaminsan yahay ciidanka Mareykanka inuu jabi karayn. Waxa ay aaminsan yihiin ciidamada Yurub ama NATO cid jabin kartaa inayna jirin. Laakiin xaqiiqada hadda isoo ururaneysa oo dhan waxay tahay waddanka Ruushka digniinaha uu bixinayo inaan la yareysan karaynin. Laga yaabo marka khabiradii oo dhan warkay isku raacsan yihiin oo aynu dagaal dhici karo lagana yaabo inaanan waqti loo hayn sida hadda Professor Richard Overy u dhigayo. Sababaha keenaysa waxay tahay dad ku soo bulaalay, wax ku soo bartay, wax ku soo noolaaday nabad ayaa hadda majaraha u haya in ay colaad huriyaan. Waxa ay keeni doonta lama yaqaano, laakiin taariikhiyahankan oo kale marka ay runta sheegaan waxa weeye meel ka dambeysa loo noqdo ma jiro. Wuxuu isfarba dhigay dagaalkii koowaad ee adduunka ee sibiqdii lagu galay oo wadamo yar yar ay ka bilaabatay iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Haddana wuxuu leeyahay dagaalada yar yarka ee socda lafdirkooda ayaa si indhalaana adduunka u gelinaya dagaal si looga baaqsadana ma laha. Marka qofkii raba inuu wax ka akhriyo Professor Richard Overy bugtiisa ciiddaas ayay ka badan yihiin baraha bulshada ayaa codadkiisa dhan ku jiraan oo laga dhageysan karaa. Laakiin xaaladan uu codkiisa ku biiray waa mid murugadeeda la weeyey iyo adduunka nagu soo fadlay. Waa gartay waynu arki doonaa wixii soo kordha. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase inaga xasuuso daawade si aad noola socoto una hesho wararkan, barnaamijyadan, macluumaadkan halkan aynu kasoo gudbinayno. Haddii aad ka cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamij ka xiga inta ka horeysa. Nabadgelyo. Bisharo, bisharo, bisharo. Bulsho weydin salaanay barashada quraanka iyo diinteena bilan oo dhibta looga badbaado in caruurtu bartaan baahibaad u qabtaaye. Mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye. Kaalay ka bogo oo beegso macadka barashada quraanka iyo culumta diiniga ah ee Al-Firdaws. Macadka barashada quraanka iyo culumta diiniga ah ee Al-Firdaws waxa uu idin diyaariyay tayo wanaagsan oo aad qaab online ah caruurta iyo aduguba aad uga faa'iideysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada, tarbiyadda caruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaada. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhawow Safari Remit. Warkii ugu mudnaa iyo weliga aad maqashaan hadda ku waramaya kaalay u hesho Safari Remit.
haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay ka caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka ku jooga geeska Afrika sida Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo waliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horeysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana ka xigta inaad booqatid www.safariremit.com. waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilekaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeeggeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahi tiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan ku haya ayaa haddaad qaaraddaas Yurub iyo Amerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurta geliyay inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdeg ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.